daawadayaal barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa atiirishada caanka ah ee Bollywoodka Kangana Reinhardt oo dhaawac uu soo gaaray xilli ay filim duubaysay. Atiirishada caanka ah ee Bollywood Town Kangana Reinhardt ayaa lagu soo warramayaa inuu dhaawac soo gaaray iyadoo filim duubaysa. Filimka Manikarnika The Queen of Jhansi waana filim looga hadlayo taariikh nololeedka boqoradii Rani Lakshmabai of Jhansi. Kangana Reinhardt ayaa lagu soo warramayaa in iyadu ay isdhaawacday iyadoo filimkan ku duubaysa magaalada Jodhpur, sida ay warbaahintu ay sheegayso. Wixii intaasi ka dambeeyey 70 sano jirtan, Kangana Reinhardt ayaa si dhaqsi ah loola cararay cisbitaal si loo soo dabiibo. Wararka ayaana intaa ku daraya in Kangana ay u duushay magaalada Mumbai si ay halkaasi si dhaqsi ah isugu soo daabayso. Ha yeeshee, ma aha markii ugu horreysay oo ay Kangana dhaawac uu soo gaaro, iyadoo la xusuusan yahay xilli dhowr bilood ka hor ay dhaawacantay, xilli madaxa dhaawac xoog leh uu ka soo gaaray islamarkaana dhiig fara badan uu ka daatay. Waxaana xilligaasi ay ahayd xilli ay duubaysay ficilo dagaal ah oo dhaawacaasi uu ka soo gaaray. Waxaana filimkan la daawan doonaa sida la sheegayo 7-ka Abriil ee sanadka 2018. Daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gabagabayneynaa barnaamijka.